munaasabadaasi dadiyo 10 May ayaa maanta si ballaaran guud ahaan baa looga xusay gobolka saaxil, khaasatan magaalada berbera. Shirkadda Company Omar ayaa iyaduna ka mid ahayd shirkadaha sida weyn maanta u xusay, iyadoo shaqaalaha kala duwan ee shirkaddaasi ay socod dheer ku soo mareen magaalada bartankeeda, iyagoo markii dambena isugu biyashubtay xarunta weyn ee dowladda hoose diyaarisay ee xuska maanta lagu qabanayay. Xuskan 18 May oo ah mid Somaliland ay 30 jirsatay ayaa haddaba munaasabadaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Omar, Axmed Nuur Cilmi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أنا أقول كهذا لا يوم مقع شركة أومار ترناشنال كومباني وحنا مانتا لا درينا هاي شعب وينها جمهورية سومال لان أود بال دقيا سنة جوردة كوبيس دونارد يكسو رجتي مالنتي لا صون غدي قرن مي سومال لان وحنا نحن بليا أود درينا لما شعب سومال لان وده يدي بدبة waxayna soo maray laba gumeysi, gumeysi shisheeye iyo gumeysi sokeeye. Gumeysi sokeeye oo inoo geystay dhibaato aanu inoo geysanin gumeysigii shisheeye oo ah barakicin, xasuuq, bambin iyo in lala sameeyo dhulka magaalooyinkii Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidaa darteed annagoo la dareena shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu halkan hambalyo uga direynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha guurtida, golaha shacabka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan shacabka Soomaaliland ee jooga dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Waxaan la dareenahay shacabka Soomaaliland annagoo muujinayna qiimaha ay ku leedahay maalinta 18 May ee la soo noqoshada xorriyaddii inaga luntay 6-dankii inaga raacday koonfurta Soomaaliya. Sidaa darteed waxaanu leenahay Soomaaliland maalinta 18 May waa maalin ku weyn oo qiimo leh oo muujinaysa inaynu dib ula soo noqonay calankeenii iyo madax banaanideenii. Hambalyana waxaanu dirnaa dhammaan shacabka Soomaaliland meel kastoo jooga. Guuladii 19-aad ayaanu dabaaldegayna waa shirkadda Omar oo u dabaaldegaysa sanad guuladii 19-aad. Ilaahay teeda kale ilaaha nagu simo si fiicanba Soomaaliland guul ee rajayna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan ciidamada qaranka Soomaaliland oo dhan cidda reer Soomaaliya oo dhan baan u diray hambalyada. Oo Yasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8888 ama 2222. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.